دولادا سوماليا ayaa si rasmi ah u shaacisay in 2000 oo ka mid ah ciidamada ATMIS laga saarayo dalka bisha Juun. Wasaaradda gaashaan dhiga Soomaaliya ayaa war rasmi ah ka soo saartay dhimista tirada ciidanka ATMIS ee ku sugan dalka, iyadoo xaqiijisay in dawladdu ay ka go'an tahay in ay mas'uuliyadda amniga kala wareegto ATMIS. Wasaaradda gaashaan dhiga waxa ay sheegtay in 2000 oo ka mid ah ciidamada ATMIS laga saari doono Soomaaliya marka la gaaro dhammaadka bishan Juun ee sanadkan 2023. Wasaaraddu waxa ay sheegtay dhowrkii bilood ee la soo dhaafay in ay abuurtay ciidamo taageero ka helaya saaxiibada caalamiga ah, kuwaas oo mas'uuliyadda kala wareegi doona 2000 oo ka mid ka ah ciidamada ATMIS, kuwaas oo waajibaadkooda wareejin doona dhammaadka bishan Juun ee 2023. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in ay raacayso oo ay dhaqan gelinayso qaraarka ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasoo dhigaya in la yareeyo tirada ciidamada ATMIS ee Soomaaliya ku sugan. Dowladdu waxa ay magacowday koox farsamo ah oo isku dhaf ah oo ka kooban ATMIS iyo xafiiska taageerida Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, kuwaas oo kormeeri doona dhaqan gelinta bixitaanka ciidanka ATMIS.